magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka Afdheer waxa soo gaaray kumanaan barakacayaal oo ka soo barakacay degmooyinka kala duwan ee gobolka iyo sidoo kale xuduuda dalka Soomaaliya kuwaas oo ka soo barakacay xaalada abaareed ee marba marka si dambaysa ka sii xumaanaysa qoysaskan soo barakacay ayaa soo degay banaanka kore ee magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka Afdheer halkaas oo ay wajahayaan mid ka mid ah nololtii ugu adkayd hadaba waxaanu khadka taleefanka ku wareysanay gudoomiyaha degmada Hargeysa ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo jowxo mudane macalin Aadan Yuusuf hadaba waxa khadka taleefanka aanu ku wareysanay Aadan Yuusuf gudoomiyaha degmada Hargeysa ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo jowxo oo inooga warbixinaya xaaladda dad kumanyaal gaaray oo ku soo barakacay magaalada Hargeysa ee xarunta caasimadda gobolka Afdheer dad yowgaas oo ka soo kala barakacay meelo kala duwan oo sababtay abaarta ba'an ee ka jirta guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ogaadeen iyo sidoo kale gaar ahaan gobolka Afdheer in aadano ku soo dhawow bal wakaaladda wararka ogaadeen iyo ona ugu horeyn bal waxaad ka warbixisaa xaaladda abaareed ee gobolka si guud marka hore xaaladda bulshada gobolka Afdheer ama ay ku jirta ee ku soo barakacday xaalad bini-aadminimada ka baxsan baa lagu jiraa markaad dhowrto waxaa hawsu daran biyo iyo baad waxaa haystaan ma leh dadka waxayna ka soo barakaceen gobolka geeskiisa hoose ee xaggan uu kala xidhiidho Soomaaliya dhinacan xaggan iid iyo xaggan kasoo rogan xagganna wixii dowlad kasoo rogan xaggana wixii kasoo rogan daraaya wixii xaggan kasoo intaabay dadku isugu soo hogaaneen aadanow dadyowgan soo barakacay ee Hargeysa korkeeda degan bal ugu horeyn waxaad ka warbixisaa nolol maalmeedka ay haystaan iyo sidoo kale biyuhu waa xaggay ka helaan baala horta gobolku ma laha webi ma maro oo hadda gobolkan aan kaala hadlay degmadan gobolku magacaaban ee Hargeysa dhaho webi ma maro waa ceelal bay ka cabaayeen dadku ceelal bay ku jireen ceelashii 3 sano ilaa sanadkii 4aad bay sii gelayaan laag bay ahayd oo biyo ma marin laagna haddii biyo marin oo ay meesha biyo ay marin waad garanaysaa 3 sano meelan biyo marin ceel ma lahan biyo wax hadda dadka ay haystaan oo ilaahay khalqa male wax yar oo dhaamaha oo hay-ad yar oo ay ku tooshatanaysaan shalay iyo darraa toona eeg waxa laga yaaba warbaahinta suuqtuurakooda inaan isa diro waxba mayn cadin wuxuu ma yihin asla caasi haddana dadku walaa xisaab walaa cadad bal isugu imaadeen haddii xitaa qalab la helo wax wax gaaraha iyo ku filan ma haystaan waxuna marka hadda heraan caag hal caag hadda heraan oo meesha ceelka looga soo dhaamiyo aan ku filan ma haystaan abaarta iyo barakaca dadka intaa leeg ee ku dhacay dadyowga halkan ku xareysan ayaa sheegtay inay yihiin dad tiro badan wax mucaawinaad dowladeed iyo mid hay-adeed inaba ha yaraatee soo gaadhaya ma jiraan walaalo wax caawina oo hadda dadka eega shalay iyo daraad iyo tii koranka intaa waa dhex socday wax caawinaa qolaha iyadoo yar baa mar imaatay oo u imaatay qoladii markaa markay tireen waxqorti meel ay kaga hagaajiso waxay qabatay iyo waxay ka gacay waxbay ka kala garan weyday marka way ka soo bax marka kor bay uga soo baxeen cabdad dadku markay ruuxa arkaan ayaka ruuxan bilaantiisa markay arkaan adigana hadday ku arkaan ruuxa shaatiisa iyo wax yar muuqday arkaan qabbi ku soo dhacayaan meesha kama jirta bay ka dhigantahay caawinaad ma haystaan dadkaas caawinaad ma haystaan aadanow dadku waxa ugu muhiimsan ay hadda u baahan yihiin maxaa la odhan karaa dadka barakacay halka kusoo barakacay kolay nolosha asaasiga waad garanaysaan ruuxu qofka hadduu qof bini aadan u yahay waad garanaysaa soomaaliya waxay ku maamaadaa naf maxay qadaa beri waxa ku dhartaa beribaas beri way soo qabeen beribaaskiibay hadda ku jiraan wax biyaha oo haystaan meeshu ceella ma laho biyo kalena ma jiro webigii hoose ee wax laga soo dhaaminhayay ee weed la dhihi jirayna u beri horuu kala angigay marka biyana ma haystaan dhaamna ma haystaan laakiin hadda biyaha baa ugu si daran horta biyo ay ku noolaan lahaayeen ee weelka dhasan lahaayen baa ugu daran hadda ka maqan raashina asagu iyo cuna iyo noolosha waxaa la yidhi ruuxa markuu biyo cabo wuxuu cuna doonaa nafc waxaa la yidhi ruuxa markuu xoolka uu ku jiro markaad kusoo baxdaa ruuxa sii dhimanaya wuxuu kulii biyo kulii hadduu xitaa gaajo u dhimanaya biyaha ugu daran marka bal biyaha hadda haddii la helo baadku marka haddanana ruuxa wuu kusii karaa
أما واحد تحية الله شر يظهر ونحقاري ونحقاري وين في الدنيا بولش عن قال حاجة ما مري وران صدر وعمل إنت دري روح دي دي ويا لنا مجرى روح ده دي الله قرب أما أما وحي رو قرب ويا لنا مجرى كذا وام حمرك على ضدك ويبينه وحالي روحنا سمع لا خلق مجرى يا الله حاي سمجرى من وراني كتاب لي ستاكلت أدبوا ما سنت هاي كسوحوها أذن يوسف وانقور رئيس النهي خدك التلافن كوكسوغن تقمد هرقي اللي حرمت قبل كافدير